hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran Ayatollah Khomeini ayaa sheegay in dalkiisu uu xoojinayo xidhiidhka ka dhaxeeya isaga iyo Ruushka isla markaana waxa uu sheegay uu ku eedeeyay reer galbeedku inay ka dambeeyaan dagaalka Ukraine haddii aanan qaadin tallaabo dhinaca kale waxa uu horseedi lahaa dagaal kale ayuu yidhi Ayatollah Khomeini madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay booqday dalka Iran waana booqashadii labaad ee ku tagay dalka dibadiisa tan markii uu duulaanka ku qaaday Ukraine bishii February wuxuu Putin kula kulmay dalka Iran dhigiisa dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxay kulankan ku soo hadal qaadeen dagaalka Suuriya iyadoo Turkiga iyo Ruushku ay kala taageersan dhinacyada isku haya colaadda ka jirta Suuriya bishii June Putin wuxuu booqasho ku tagay dalalka Tajikistan iyo Turkmenistan waana dal horay uga tirsanaan jiray midowgii Sovieti waxaana labadan wadan ka kala taliyay hogaamiyaal kaligood talis saaxiib dhowna ay yihiin dalkaasi Ruushka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland